halkani waa hooyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa Kaltuun Maxamuud Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Soomaaliland waxa ay shir jiraayd oo ay ku qabatay halkani ay ku sheegtay isla markaasina ay baaq u dirtay maayirka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikareen Axmed Mooge baaqasi oo ku wajahan in si dhaqso ah loo cayimo isla markaasina ay u sheegaan waqtiga kaba dambaysta ee ay dhisayaan suuqii gubtay ee waheen ee magaalada Hargeysa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا ومضى الصوماليات وحن ليها عيد مبارك ما أنت شركة جنت شراء يدوح داني هاي صد عين أفر قيبوت عين أفر تا قيبوت وحويا مد ماير كان الله ليا من مدحينها الله ليا من وحن ما هن قيا ومضى قارانك سوق وهان عين كان صي من ومضى ما أنت هاللي سيطير تا هيد أيان يجنا وحن ليا aan mid horta markii hore waxaan la hadlayaa maayirka maayir Cabdikareen waxaan leeyahay maayir aan anagu waxaan u nahay umadaadii aad maayirka u ahayd wixii wanaagsaneed sameysana waan kugu hambalyeynina sida wadooyinka quruxda badan iyo waxa quruxda badan ee aad sameysay wixii aad dhaliil ku leedahayna waa sheegayna waa ku saxayna dhaliishuna aan dadka waxba ma yeesho laakiin sixid weeyaan ana waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan maayirka su'aashan weydiiyo maayir 26 kun oo cod bay gobolkan maroodi jeex kugu soo dooratay 26 ka cod waxa lagu siiyay in gobolka maroodi jeex wixii ku soo kordha ee shar iyo khayra inaad khayrkana ku barbaristaagto sharkana difaacdo waxa intaas oo xilibaan ee sharaxna lagaaga doortay inaad isbeddel gobolka u keento maroodi jeex baa lagu doortay waxa wanaagsanad qabatana in lagu hambalyeeyo wixii ka khaldanay in lagu saxo suuqa imika gubtay maanta gubtay ee aynu ognahay dhibaatada ku dhacday Soomaaliland oo dhan taabatay ee min dab yar aan ahayn ee satellite-ka adduunku ina sheegay maayir waxay ahayd horta dabka number 1 inaad imika inay soo baxday hordhaci waxa suuqa gubay la idinkama hayo secondly waxay ahayd talaabada labaad suuqa qorshaha aad ka leedihiin goorta timeline inaad bixisaan goorta la dhisayo iyo goorta la dhameynayo inaad sheegtay maayir arrinkaagu wuxuu dhaafi waayay adigii golahaaga deegaankuba xeer baa noo ogolaaday waxa weyn xeerka idin ogolaaday maanta dadku uma fadhiyaan xeer baa idin ogolaaday dadku waxay u fadhiyaan in dib u dejin degdeg ah loo sameeyo guryahaas gubtay 80% private sector bay ahaayeen 20% dawladda leh ani waxaan leeyahay oo aan maayirka u diraya maayir hadalku left iyo right buu leeyahay ambal right ka qaado ambal left ka qaado oo dadka waxaad u sheegtaa inaad adigu maayirkii magaalada tahay oo meeshan ka mas'uul tahay oo aad waqti u qabanayso oo dhismayo waqti la dhameynayana aad u sheegto taasi waa tu ku saaran haddii adiga ay ka saraysana deen aad umadda u bayaamiso tiraadid waayo baadi hadday lunto ninka baadidi ma fadhiisto ninka baadida lihi ilaa iyo uu ogaado ciday ku dhaxday markaa suuqan waxaad u sheegtaa bal cidda ay arrintan dee waxa ruqti ninkii lihi dabada hayo ma kacdee bal cidda suuqa dabada haysa dee caddee ilaada maa yaree billaa caleeg midda kale waxaad tirakoobteen tirakoobka 5 kun oo meheradood baad tiraahdeen anu waxaan leeyahay 5 kun oo meheradood maahe suuqu 530 kun oo meheradood ayay ahayd 530 kaa malaa dee kuwii furayaasha lagu furayun baa meherad loo yaqaanaaye ilaa kaasi mid buu ka horkireeyey taasina mid baa sii hor fadhiday mid baa alaabta ka qaadanaysay ilaa islaanta milixda iibisa waa meherad waayo dad baa ku daba nool oo ay gacanta ku haysa caruure iskuulla ka soo saarta caruuraa u foofa waxaasoo ummadii maanta waxa weeyaan waa bacdiyeel markaa maayir waxaan leeyahay suuqan haddii aad qof waliba imika waxa ka daran maayirka ka daran tii dhacday masiibadii dhacday ta imika dadka haysata quluubta dalkuna dadkuna inay degtaa fiican waayo dadku laabtay ka socdaan
qalbigay ka socdaan eg waa laga soo geeyoon kara waa laga soo doogi kara dib kasto dhacda laakiin markay maskaxdaadu aanay fadhiin imka dadkii suuqa fadhiyay 50 ka kun ee meheradood ay ila ta milixda iibinaysa ila kacadiga iibinaya ila iyakii dariiqa la taagnaa shan dada iyo cabaayadaha mid waliba suuq buu ahaa intaas oo qof waxay ka fikirayaan maanta suuqi ma wada mari doonta ma cagafta ayaa ku mari doonta waxaad u si degdeg ah leedin ka baahan yahay ina xabaalahan ay isku dul haystaan ee idinkii xukuumadu leedin hebelba anagu hawla guud ma la hadlayaa anagu hawla guud ninba madaxweynaha nominate gareeya madaxweynaha anan u la hadlaya madaxweynaha marka anuu maayir korto waxan leeyahay hadaad adigu bari ka dhigo wax taraana idinka masuul dhulkiin anagu anuu waxa ka soo jeeda reerka waliba 100 meheradood ku leh 100 bakhaar ku leh boqol ka bakhaar dad baa biishanayay agooma laga biilinayay reer aroosa laga biilinayay dad qurba joogo caruurahoodii soo diray quraanka inay bartaan baa laga biilinayay dad baa ku sii daba noola arday jaamacada milleeshii kaga jirtaa laga biilinayay arday hindiya joogtaa laga biilinayay kuwa dhaqaatiir dhaqtarada ku jira laga biilinayay taa inaad arna biilin maysaane ama meeshii noo dhisa ama aanu dhisano sandaqada ka dhisanay deexayn daabka naga fura taasi waa tamaayirka maayar waxaan leeyahay 26-kii cod ee lagu soo doortay muuji maayarka taasan leeyahay dhinaca kale kaltuun maxamuud xuseen waxa ay baaq u dirtay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi madaxweyne inaad horta ay shacabkaagu inay wax kuu sheegaan ka baqdaan horta waa xaaraan meesha desiyaad barre kama tiida madaxweyne shalay dagaalamayay ayaad ka tay ee shalay u dagaalamayay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda dadku ku hadlaan deegaankan aynu joogna leh hantida laga dhaca way ka sarraa laakiin haddii la caburiyo dee waa waxay ka dagaalameen marka madaxweyne waxaan ku leeyahay dalkan adaa madaxweyne ka ah ilaahay ka sokow adaa ka mas-uula suuqan laysku dul haysto ee leeyahay xeer iyo kolba hawlo guud adaa dalkan ka madaxweyneaya haddaad haysatana siida haddaanad haynin maayarka dee amar siiyo meesha dadkaa loo dhiso oo dadkani way dhibaataysan yihiin eg dadkan madaxweyne dadkan waa laba dad waa dowlad ku nool oo kuwaadu aad madaxweyne u tahay dadina waa dad BBC sidoo ka dhageysta madaxweyneyaasha isbedela dadkani dadkani waa dadkeeda xukuumadda isbedelun BBC da ka dhageysta waa murugmaal waxa weeyaan muxuu hayaa waa ganacsato generation to generation ayay meeshan degan yihiin dee waxa weeyaan dadkii inaad u eg hantidii la guray ee ummadda soomaaliyeed gurtay iyo dowladuhu gureen dee gacantaadii ku jirtaa waxa weeyaan inaad adigu madaxweyne amar bixiso dadkan u dhisto oo dibidejin degdega samayso dadka meelaha la dejiyey ma anfacayaanoo afarta habeennimo iyo labada habeennimo ay suuqa dumarku yimaadaan iyaa gabadha koono lagu tuuray magaaladeed ee dooxa intay ka tallowda dooxa qarkiisa deganayd siday halka ayaa damaanad qaadaya amnigeeda marka madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne ummadaada u soo jeedso oo ummadaadan adaa ka mas-uule ilaahay ka sokow adaa lagu weydiinayaa dadkan sii oo iminka suuqa iyo xogta iyo humaanka baxaya waxa weeyaan muxuu ahayay dee dad kalaa lagu magaalaynaya oo dad kalaa la dejinaya dadkan madaxweyne aad madaxweyneha u tahay niyadda u dejiyo inaad ila waxaan maqli jirin australia dad lagu beeraya geele ila suuqa wuu is yaqaanaayo qof wal dadkii deganaa wuu iskaranayaane suuqan deg deg u dhis oo suuqan madaxweyneha waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi dee ninkii tale la weydiiyey oo toobadda ha seegin madaxweyne marka waxaanu leenahay madaxweyneha suuqan deg deg arrintaas aday ku saarantay dhaqaalihiina haye eh guddidana adaa maamulo eh iyo maayarkaba eh dadkan u dhis haddaan madaxweyne aydaan dhisayna annagaa dhisanayno sadaqada ka dhisanayne dhulkii noo fasaxa min ixtiraamak haddii kalena dee waxa la samankii xumaadaba nin baa sahayda naanays dee iyaydaan samankan adig iyo maayarku isna maayarkii caasimadiisa gubatay baad ayuu yihi adna madaxweynihii dalkiisa gubtay baa tee dee gubashada inaad si deg dega uga jawaabtaan ayaa mida madaxweynena taasaan leeyahy kaltuun maxamuud xuseen waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqday dadyow kala duwan oo la hadlay qaybo ka mida warbaahinta isla markaasina cabasho ka muujiyey qaabka diiwaangelinta loogu sameeyey dadkii ku ganacsanaya suuqii gubtay ee waaheen waxaanay mar kale baaq u dirtay maayirka caasimadda magaalada hargeysa talabaadna waxaan leeyahay
dadkii danyarta ee maanta buliisku madaxweynu muxuu maayir ku shalay baaq ka bixiyay ee uu meesha ka kiciyay ee maanta TV-ga ka hadlay waxan maayir ka leey maayir dadkaas dhibaateysan ee yidhi waanu haleeli kari weynay kaarkii inaanu qaadano oo carruurteedaanu iidsiinayna allah ciise kuwa xaqtaasi haddabaanu mid baan ku leeyahay eg brosaska in lagu dhex lumaano maaha maayar dadkani waxay lahaayeen guddi laba guddibaa suuq dadku way saxambaarsan yihiin suuqa waayaan laba guddibaa jirta mid waa tan dee sekadahaanu lahayn sheegaysa midina waa guddida gaarka oo waxay og yihiin iyagu islaan kastoy labada kun habeenkii ka urursanayeen ayay og yihiine guddida gaarka intaad maayar isticmaasho oo aad u yeedho bal oo TV-gan daawad siiso islaan kastoo hadlaysa oo hadlaysa dee uu doon xaqeediyo kaarkeeda sii oo meel deji guddidaasaa kuu kala caddaynayso habeen walba 500 nin bay magaalada intay ku soo daayaan ka qaadi jireen 2000 oo shilin oo ay qof walba u ogyihiin habyaalada hablaayadii milixda bartan dhigatay dee ninkaa gaarka uu ogyi guddida gaarka imika bilaa camalka ku dhacay dee isticmaal oo ka shaqaysay iyo waxa tiraada dadka iyaga kala masaakacadayga iyo milixda iyo taxinin la fadhiday iyo dadka inta dhibaato eg social intelligence-ka dadka ugu badan dadkaas waxaad u isticmaashaa social intelligence-ka cidda kala saaraysa waxaad u isticmaashaa maayar guddidii muxuu ahaayey gaarka taasaan ku leeyahay maayarka taasan dadka leeyahay masaakiinta dee haddii kalena dee cagaf iyo bilays u isticmaalo dee waa sidaan sheegay sanadkii xumaadadaba rag baa sahayda naanayse dee maayarkii dadkiisa gubta cagaf kaliyun baad noqon doontaa oo askarta eriya dadkan kala shaandhee islaanta halkaa ka hadashee been sheegaysa na nimankaasi markay caddayaan xidh annagaaba kula berber taagan kii xaqu lahaana dee kaarkiisa sii billaa caleyg taasna maayarkaan leeyahay oo dadka masaakiinta hadlay ayaan leeyahay dadka dib u eeg dib baa loo eegaa markaad aragtay inay wixii aad actionkaad qaaday wax ka soo baxaan dib u eegis baa la sameeyaa markan oo kale markay masiiba dhacdana dadka dulman waa la sii dulmaa un oo soo waxa tiraa miskiin baa miska la fuula leh markaa maayar dadkaana dib u eeg baan ku leeyahay. Marwa Kaltuun waxay si guud ugu mahad celisay cid kasta oo ka qayb ahayd qaraankii loo ururinayay dhibaatadii gaadhay suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa. Taafraadna waxaan hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ee masiibadii dhacday kasoo qayb qaadatay ee meel kasta joogta ee Nairobi joogta ee Soomaaliya joogta ee North America joogta ee Ingiriis Yurub joogta ee Ingiriis joogta ee Hargeysa joogta muxuu ahaayey deegaanka Soomaalida joogta Soomaali ma soo koobi kare maanta Soomaalidii nala dareen noqotay ee nala dhib noqotay ee qof waliba wuxuu hayay soo dhiibeyna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro halkii waxaad ka soo saarteen Allah idinku daraan leeyahay. waxaanan leeyahay oon ogaaday maanta Soomaali walaalahanu haysanaa inay Soomaali yihiin waxaan leeyahay bartiina ku mahadsantiin Allahna haydinku barakeeyo waanana soo berber istaagtana Allah haydin berber istaago wabilaa tawfiiq. Maxamed Cabdi Qaleenle, Muqbahiyaha Bulsho, Hargeysa. Ciid Mubaarak. Munaasabada ciidda awgeed ka farxi oo ciid sii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee E2022. Ciid Mubaarak ee mobile app-ka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.